maanta xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland waxaa la aasaasay 27kii bishii November 2014. In ka badan 600 oo xubnaha booliska ka tirsan oo saraakiil oo biilayaal dambi baarayaal iyo ilaahay duu kuuray talyaal salliig intaba waa la tababaray. Habraaca xafiiska waxaa jirta xafiisku ka kooban yahay 3 qaybood. Qayb waxaa la yiraahdaa dhowrista xuquuqda aadanaha Protection Department, qaybna waa maareynta wacyigelinta, waa qaybta advocacy-ga iyo human rights-ka, qaybna waa administration-ka. Arintaas waxay tusinaysaa in maaragtay aad moodid xukuumadu inay ka dambeyso in warbixinadii aan maaragtay runtii la faafin warbixinadu wax kale kuma qoran, waa dhali wax lagu saxay dawladda iyo nidaamyadeeda iyo mataqana waxa meesha ka jira. Warqadan waxaan u gudbiyay golaha wakiilada, waxaan u gudbiyay 13 bishii 6aad, waxaan nasiib darro ah warqadaasi golaha wakiilada gudoonka golaha wakiilada kama soo jawaabin.